waxa baraha bulshada iyo saxaafadda lagu faafiyay qoraal been abuur ah oo la doonayay in la isaga horkeeno shacabka walaalaha ah ee reer Jubaland. Waraaqdan been abuurka ah ayaa la sheegayaa in laga soo abaabulay madaxtooyada fila Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Jubaland ay la wareegayso xarun ay ku jiraan dadka mucaaradka. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka ay go'aansatay in ay qaado tallaabo kasta oo la isaga horkeeni karo ama dagaal loogu dhalin karo Kismaayo si doorashada Jubaland u noqoto mid fashil ku dhammaata. Wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaan jiray shaqaalaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada laakiin hadda shaqo ka helay ee adag kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in qoraalka qaabku u qoran yahay ay shabaxdo ama u egtahay qoraallo been abuur ah oo laga soo saari jiray xafiiska warfaafinta madaxtooyada. Wiilkan oo ka gaabsaday inaan magaciisa faafino arrimo la xiriira ammaankiisa ayaa inoo sheegay, waxa aan qadka taleefanka kula hadlay saaxiibadeeda weli ka shaqeeya xafiiska warfaafinta madaxtooyada, waxa aan weydiiyey in qoraalkan ay wax ka og yihiin. Iyaga oo qoslaya ayaa igu jawaabay, kombiyuutarka lagu qoray waa kii aad fariisan jirtay. Cali Bare oo ka mid ah waxgaradka reer Jubaland ayaa ku tilmaamay qoraalkan been abuurka ah oo ay faafiyeen dowladda federaalka in uu yahay mid la doonayo in dhiig lagu daadiyo. Waxa uu yiri Kismaayo dhiig ku daataa 7 sano ka hor ayaa ugu dambeysay, shacabkan waa bislaaday oo hadda lama qaldi karo. Ila wareejin lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxay in beesha caalamka ay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo su'aalo badan ka weydiisay sababtii isaga iyo siyaasiyaha nabadsugidda NISA Fahad Yaasiin ay Kismaayo ugu wakiisheen saraakiil Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM. Qaar ka mid ah beesha caalamka ee taageera Soomaaliya oo xusuusta xusuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo dabayaaqadii sanadkii hore ayaa u aragtay in madaxweyne Farmaajo uu mar kale damac kaga jiro in uu Jubaland ka hirgeliyo mashaariicdii uu ka sameeyey Baydhabo, Hirshabeelle iyo midda Galmudug. Inkastoo qoraallo ka soo baxeen beesha caalamka, haddana waxaa si hoose u socda cadaadis ka imaanaya qaar ka mid ah wadamada taageera Soomaaliya kuwaasi oo fariimo kala duwan gaarsiiyey Farmaajo. Isbuucan ayaa lagu qabanayaa magaalada New York shir albaabada u xiran yihiin oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee kasii daraysa Soomaaliya, waxaana la filayaa in horaanta bisha September go'aano kama dambeysa laga qaato Soomaaliya. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa miciin baday dalka Itoobiya. Diblomaasiyiin xog ogaal ayaa sheegaya in Farmaajo iyo kooxdiisa ay siiyeen lacag gaaraysa 7 milyan oo ah lacagta Mareykanka saraakiil Itoobiyaana. Lacagta ayaa la sheegayaa in lagu bixiyey in Axmed Madoobe laga wareejiyo xukunka jid kasta oo ay suuragal ku tahay ha noqoto dil ama xiritaan sidii Mukhtaar Robow. Saraakiil Itoobiyaana oo ka kala socda militarigii iyo nabadsugidda dalka Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo 14-kii bishan waxayna kulamo la yeesheen Axmed Madoobe, waxayna u gudbiyeen fariinta Farmaajo oo ahayd in dowladda federaalka loo ogolaado in ay Jubaland yimaadaan iyo ragga uu Farmaajo wato loo ogolaado isdiiwaangelinta dib loogu furo doorashada. Beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ayaa dalka Itoobiya weydiiyey su'aalo la xiriira sababta ay saraakiishooda oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM ay u faragelinayaan arrimaha hoose ee dowlad goboleedyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo uu jiga wax kala kulmay beesha caalamka islamarkaana jawaab u waayey su'aalahan la weydiiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa doorashada Jubaland ku bixinaya kharashaad badan isagoo aad uga cabsi qaba in uu Axmed Madoobe kusoo laabto doorashada, isagoo u arka in haddii Axmed Madoobe soo laabto aysan suuragal ahayn in Farmaajo ku guuleysto doorashada 2020 lagu wado in ay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa lacago badan u isticmaalaya in ay siyaasiyiin Axmed Madoobe isku beel yihiin ee qas iyo dagaal ka ridaan magaalada Kismaayo sidii 2013 ka dhacday magaalada Kismaayo. Ragga lacagaha la siiyey ee hawshaas loo wakiisha ayaa waxaa ugu cadcad Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo lagu qasbay inay maalin walba ka hadlaan idaacadaha ayna ka shaqeeyaan sidii dagaal u dhici lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ku qabtay waraaqo ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saarto oo ay ku weerareyso doorashooyinka Jubaland. Ila muhiima ayaa sheegaya in mashaariicda labaad ee dowladda Soomaaliya ku tala jirto uu yahay in musharaxiinta ee fila Soomaaliya biisha ay iska xaadirin doonaan magaalada Baardheere kadib loo sheegay in caasimada Bu'aan la qaban doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka muujisay dareen ah in Xidig iyo Seeraar aysan fulin ballanqaadyadii ay sameeyeen oo aynan weli dagaal ka ridin magaalada Kismaayo, iyadoo lagu tuhmayo in ay qaateen lacago fara badan. Bulshada Soomaaliyeed oo doorashadii madaxweyne Farmaajo aad u soo dhaweeyey kuna taageeray inuu yahay wadani neceb Itoobiya ayaa hadda muuqatay inuu noqday madaxweynihii ugu dhowaa uguna jecel dalka Itoobiya, isagoo u huraya wax walba waxa ay aad ummadda Soomaaliyeed ula yaabaneed dhiibistii qalbi dhagax iyo wareejintii degadaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa maanta maraya in uu ku faanay Itoobiya uu ku wareejiyey dalka, haddana uu isticmaalay Jubaland. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa saddexdoodaba waxa ay ka soo jeedaan deegaanka Galmudug, waxaana muuqatay in ay ku dheer ay ku rideen dowlad goboleed shaqaynayo oo lahaa nidaam dowli ah balse maanta u kala fadhiya beelo beelo. Shacabka Jubaland ayaa go'aansaday inay howlahooda wataan ayna si nabad ah ku galaan doorashooyinka, balse fila Soomaaliya ayaa ku hoolan in Kismaayo ay ka ridaan qaraxyo iyo isku dhac beeleed si doorashadu fashil ugu dhammaato. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa ku dhaartay inay Jubaland afka ciidda u gelin doonaan ayna ka dhigayaan galgelin aan lahayn nidaam dowladnimo, iyagoo isticmaalaya siyaasiyiin caloosha dushaqeystayaal ah oo kasoo jeeda deegaanada Jubaland.
وحي ورر ديراد اه اما حوغا قرصون او سوكر دا وحاسي توس او ودهان كرتا شبكة دينا سيرتا ميديا لنقو صاحب جوكتا هاني الاوين سبسكرايب سيدو كاللو داك اسحاب تادا وانكو ما سنتا داوشو دا موقالكا